garyaqaan Farxaan Cabdi Maxamed oo ka mid ah bahda garyaqaanada Soomaaliland uu warbaahinta kula hadlay Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa, waxa uu si daahfuran u soo jeediyay in la abuuro xeerka badqabta iyo badbaadada kahor intaan la bilaabin dib u dhiska suuqii musiibada dabku ka kacday ay ahaayeen. Garyaqaanku waxa uu sheegay in xeerkan badqabka iyo badbaadada uu adduunka oo dhan ka jiro, Soomaaliland ay maanta baahi weyn u qabto in la abuuro xeerkaasi. Waddankeenna waxa runtii ka dhiman waxyaab fara badan oo intaana dhibkiisu ina soo maro, laakiin aan mar raba laga fikirahayn war waxan maxaa u sababa iyo sidee baa lagaga badbaadi karaa. Kow, waddankeenna wax badan waxaa la dhalilaa xagga shuruucda oo ama aad isugu murugsan ama sharciyo badan oo muhiim ah oo ay u baahan tahay in aynu ku dhaqanno ama samaysano oo meesha ka maqan. Waxaan uga jeedaa halkaa, waddankeennu ma laha xeerka badqabka iyo badbaadada oo dunida oo dhammi waddan inaga liita iyo waddan inaga horumarsanba uu leeyahay inagu ma lihin xeerka badqabka iyo badbaadada, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo health and safety rules and regulations. Haddii aanad sharciga lahaynna, dee in kudabaqiisii lasoo horreysiyana suurtagal maaha. Wixii markay sharci noqdaan si wanaagsan arrinkii looga doodo ee loo soo bandhigo ee dhihirgeliya ku dhaqankiisii ayaa dabeetana ummaddana la wada gaadhsiiya. Laakiin hadda aanu health and safety ama aanu lahayn xeerka badqabku, aanu systemkaba inoogu jirin, qorshahana inoogu jirin, waxaa sababay waxaa suurtagal ah in dhib kaa la mid ah oo in yar ka duwan ama isagii oo kaliiba uu dib inoogu yimaado. Xeerka badqabka iyo badbaadada ama health and safety-gu waa xeer loo baahan yahay baarlamaanku iyo cid alaale cidda u xil saaran in hirgelinta shuruucda waddanku inay si dhaqso u dhaqangeliyaan. Maanta waxaa laga fikirayaa in suuqkii ka hore oo ka duwan la sameeyo oo maxaan ku dhahay standard caalami loo sameeyo oo waddooyinkii loo sameeyo ay soo mar yihiin dabdamisku, si haddii dab dambe uu dhaco looga gaashaato. Bal waxa ka waratan haddii ka midan ahaynba uu Ilaahay naguma keenay inagu habsado maanta iskuul ama jaamacadii ay gubato. Suuqii Hargeysa baa laga fikiray, laakiin meelo kale waxaad moodaa ilaa intay ku dhacaysay iyagana inaan war loo haynin. Haddaba xeerka health and safety-ga haddii la develop gareeyo oo la dhaqan geliyo, waxa suurtagal noqonaysa ama wuxuu inoo saamaxayaa ama uu inoo fududeynayaa in cid kasta oo ay ku waajib noqoto inay xeerka raacdo oo lagu ablay gareeyo ama lagu dabaqo iskuulladii oo lagu dabaqo jaamacadihii oo lagu dabaqo dhismayaashii ganacsiga oo lagu dabaqo guryihii shacabka, oo cid kasta oo rabta in ay ama wax dhisto ama meel kirayso ama in uun ay ummad meel isugu keento in xeerkaas marka u horreysaba la yidhaahdo dhismahaagu ma waafaqsan yahay waxa ay taas marka xeerka loo sameeyoba arrinkaa la samayn karaa. Laakiin inta xeerkaasi naga dhiman yahay, haddii maanta suuqo gubtay si fiican loo dhiso oo lagu xidho fire extinguisher ku bahlada yaray dabka ee bidin jiray, ma fire extinguisher bahalkii loo yaqaanay, oo si wanaagsan oo wanaagsan loogu sameeyo waddooyinkii loo soo marayay, dee hadda dhibku suuqaas oo keliyata uma gaar ahayn ee meel kasta uu ku iman karaa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu develop garayno oo xeerka badqabka iyo badbaadada sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo, si dhismaha soo socda uula jaanqaado, dhismayaasha dambe iman doona ula jaanqaadaan, iskuulaadka iyo jaamacadaadka iyo meelaha la isugu yimaado dhan ula jaanqaadaan, guryuhu ay u badqabaan, waxa loo baahan yahay inu shuruucdana gejino oo ugu horreysano xeerka badqabka iyo badbaadada ama health and safety inta aan la samaynin dhismaha iyo qorshihiisa aan la gudagelin. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, Hargeysa. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.